labadan gaari oo loogu talagalay in ciidamada laanta socdaalka Soomaaliland ay kaga hawlgalaan arrimaha qaxoontiga iyo xuduudaha iskaga gudbaan dadka soo galootiga ah ayaa wareejintoodu waxay qayb ka ahayd heshiis dhawaan ay wada galeen hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay'adda UNHCR. Waxaana munaasabadii wareejintooda goobta ka ahaa guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, taliyaha laanta socdaalka iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda UNHCR. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Beryahan dambe waxaan xoogga saaraynay in gacan la siiyo ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha oo wixii lala qaban karo lala qabto, oo runtii iyana ballanqaadyo wanaagsan ay qaadeen, qaarkoodna ay kaga dhameeyeen, oo ka mid yahay xafiiska Wajaale oo usbuucan dhismihiisu bilaabmayo, labadan gaari oo saaka lagu wareejinayo, xafiiska Guriya Cawl oo isna dhowaan dhismihiisu bilaabmi doono, iyo xafiisyo kale oo yana sanadkan gudihiisa insha allah wixii laga qaban karo laga qabanayo, dhammaantood bay leeyihiin hay-adda ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. waxaan u mahadnaqayaa ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeyo taliyahooda iyo taliye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale oo runtii xafiis ahaan wada shaqeyn aada u wanaagsan iyo kalsooni badan ay naga dhexayso, iyaguna sidaa sharafta leh runtii ay noola shaqeeyaan annaga iyo hay-adda UNHCR-ba ay noola shaqeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo insha allah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labadan gaari oo saaka aynu halkan kula wareegayno, UNHCR baa bixisay, iminkana waa labadii gaari ee ugu horreeyey ee sanadkan cusub, oo runtii dee aanu codsannay in immigrationka iyo ama ciidankan waxa ugu weynee lala qaban karo lala qabto, maadaama ay culays aada u weyn u saaran yahay oo dalka oo dhan ay mas-uul ka yihiin xuduudihiisa iyo dadka soo gelaya. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay arman uu ka socday hay-adda UNHCR, kaasi oo sheegay inuu ku faraxsan yahay wada shaqeynta fiican ee ka dhexaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo laanta socdaalka Soomaaliland. waxaana uu tilmaamay in wiigii ugu dambeeyey ay waddanka Jabuuti kaga wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha qaxoontiga Soomaaliland. arman ayaa sidoo kale uga mahadnaqay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo taliyaha laanta socdaalka Soomaaliland wada shaqeynta fiican ee ay la leeyihiin hay-adda UNHCR, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay in diiradda la saaro arrimaha qaxoontiga iyo sidii looga warhayn lahaa. waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye guuto Maxamed Cismaan Caalin. waxaan ku faraxsanahay inaad noo timaadeen, inaad noo keenteen deeq waxtar u yeelan doonta immigrationka, aadna waan ugu faraxsanahay gaadiidkaas aad sheegteen ee aad keenteen saaka. waxaanay ka turjumaysaa wada shaqaynteenna aad soo sheegteen labadiinuba iyo iskaashiga howlaha qaxoontiga iyo ay dowladdu wada hayaan. marka haddii aan la wada shaqayn, haddana midha ma yimaadaan. marka guddoomiyaha mar kale aan uga mahadcelinayaa. gabagabadii taliyaha laanta socdaalka ayaa kula wareegay halkaasi in labadaasi gaari.